خساري على سوكو بكرين او سوكو جرد مشايو داوا عيا كدا شاي دقالو كالدوان او كدا عاي ديگانو هستاق قبل كمودو غارحان ديگان كبحضو اي مامولك قل مدوك اللي بانو كترسان مامولك قل مدوك اي وهلين ايان قدي قد دفاع اي حرين تاق قبل كمودو او غاري ديگان كه دقالة مال مكهر اي كدا عين بحضو ayaa baaq degdeg ah u diray dhammaan mas-uuliyiinta galmudug gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa kaasi oo ah inay si degdeg ah u tagaan deegaanka si loo xoojiyo difaaca deegaankaasi tan kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha inay jawaab degdeg ka bixiyaan ka dhacay magaalada Baxdo waxaan ugu baaqaynaa inay madaxweynuhu si degdeg ah ku yimaado iyo wasiirada iyo madaxweynaha ku xigeenka iyo dhammaan dawladda galmudug magaalada Baxdo booqasho degdeg ah inay ku yimaadaan inay la wadaagaan Baxdo waxa ay ku sugan tahay oo difaaca laga kaabo oo dadka awalba abaartu ahaysay haddana lagu soo duulay in loo kaalmeeyo ay gacan degdeg ah ka geystaan Soomaaliyeed gaar ahaan dadka goboladan ka soo jeeda midig iyo galgaduud oo cadawga waayahan dambeeto oo bartilmaameedkooda ugu weyn oo ka dhigana oo ka dhigtay waxaan leenahay haloo wada istaago hadaanahay culimadii galmudug waa taaganahay marka dadka noocaas aanan garab ka qaadano oo aan iska garabsano oo aan la dagaalano baan ku heshiinay awalna horbay ugu jirnay insha Allah ta'ala waan rajaynaynaa inaan ka guuleysan doono mid ka mid ah xildhibaanadii wafdigan qaybta ka ahaa ayaa sheegay in deegaanada Wiisil iyo Baxdo ay iska kaashanayaan difaaca deegaanadaasi aan wada qabnay oo aan isku niyad ka ahayn inaan maanta u muujino inaan isku nafnahay waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka cadeyno inaan iskaashigii magaalada Wiisil iyo magaalada Baxdo oo ah markaan labada furmood oo cadawga ku furan yahay inay walaaloobaan isku kaashadaan cadawga dadal weer iyo falqeyn erbacdeena waa isku afgaranay dhawaan ayay ahayd kadib markii deegaanka Baxdo oo hoostaga gobolka Mudug ay ka dheeceen dagaalo kala duwan oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yahay warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.